السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتو عنا ونأكسن داوذي الكسو دوادة برامشكا براروك وعاو وكلاعات كداوتان تلفشيكا سومالي كيبل اي مقالة مقدشو برامشكا هبين والبقو وقميس اي سيب حيسو جمعاء اي سوق اليسو الله بس عم سديد دهبي نمو اي تتوصى وقداوتان تلفشيكا سومالي كيبل برامشكا براروك وحان وقهد لنا آلابا ارمها لن يرادا يوحيابها قصية وحانا قصو بندقنا عرقتيب بدن او اي دلن يرادو اي قبان سبوعا waxaa barnaamijka martii ugu ah Mustafa Abdullahi Jiriban oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Mustafa ugu horeen ku soo dhawow telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Braruk. Waan ku dhawahay aad baan maasanta walaalkay ee barnaamijka Braruk ee telefishinka Somali Cable ina martu ka aad u faraxsanahay. Barnaamijka intan ku gudbi jirno daawadayaal waxaa daawan doontaan arrimo badan oo ku saabsan dhalinta hadda jirta iyo wacyiga hadda iyo la jaanqaadka nolosha guud ee dhalinyarada. وحنا سيقوين أفاقي دونا على ماها مسير كوا لن يرادا حد جرتا مداما تضباطن إشان بقول كيباي لن يرايهن مصطفى كالي هوري وكسود وين يا حن نوغو سوكوبتا من نوغو ورانتا تاري هم نوغو اتكاد أدبا ما ستاي ولالكي مركوري واسلامي يا دمان داو دياشنك داونا يا شاشد يا عديقو برامج كي وريسان ايبا انتا كدب تاريغي رونتي وامد أدسكي كوبان وحان كل شي كوبر باري wax bartay caasimada Muqdisho waan ilaa haddana ku noolahay sidoo kale waxaan ahay dhalinyarada kamid ahay dhalinyarada wax ka shaqeysa arrimaha bulshada gaar ahaan arrimaha wacyigelinta iyo baraarujinta dhalinyarada si gaar ah labadii sano ee ugu dambeysay ama saddexdii sano ee ugu dambeysay waxaan ka shaqeynayaa arrimaha wacyigelinta ardayda Soomaaliyeed gaar ahaan ardayda dugsiga sare ee gobolka Banaadir way ahay Mustafa waxaan baratay aad iyo aad حق وحبرشي حق قرد الله يرجع عنه إلا يرجع عنه قرد إنه حبرتي مصطفى وقلهم مقدشات كل رتي محاكو دير وحاقي دير إن أنا هاي متكمد لأن يرضى هلا بورك مفكرين تا جعل مرور بأن كشخيان عرمها بلشيدة دلكو إذن إكسو كرديان وحبذنو مهيمة إسلام رهان تا أنا أو إشتاو مرور بو عرمها وعقلين تا إكرو قادستا لغنكا لأن يرضى الصوماليات anigoo waqtigii ugu dambeeyayna runtii aad ugu shaqeynayay arrimaha ardayda gobolka Banaadir sanadii 2020 oo aan bilaabay taas oo u dhalisay runtii in arday badan ay ku dhaceen dugsiga sare ee gobolka Banaadir maamulka gobolkii goobaha barashada ba laga eedeeyay ardaydi markaas ayaan bilaabay inaan u istaago arrimaha wacyigelinta ardayda si gaar ah dagaalanka maanduuriyaha taas oo xilligaas loo arkay inay ahayd wax caqabad ku ah ardayda ama hor istaagay waxbarashadooda marka 2020 ilaa haatanna waxaan ka shaqeynayay ardayda Soomaaliyeed sidii ay وهل هايين متفاجئ ما بدي رجلين واي ونقول هاي عرضي كلمة هرة قالوا أدو دار سجارة عرضي ده قبل كبنادر. أنت هس إنا سمي سمح حكوا قدي. إن أنت سنتي إن سمي وحابة قدي لي وحاول رسيبة إن عرضي ده قبل كبنادر الله جبرت سنة دكسي سي سنة دكسي جديدة هي لابد أكون سجادة تومان سجالة تومان لابد أكون تدوية تومان سجادة تومان عرضي الله جبرت وحي هايين إن كلمة هرة قلنا. أي قصة مغضان اتحان كي غادي سو زيارة ده وحب رشيد هداية عن سر الصومالية بل سوقتي ده دنبلاو دوك لاتين كي مادام اي بطين الاديه براها بلشيدة او ارضي دين اي ادو استعمالهين الادي تيك توك ان وحان اركي ان ارضي دو يباينين برا رجين اي دي رجلين مركستان اي سنجرين عيد دي رجلي سو او غرب سي سو او كوبا غطي دوكسي دو ده مركا تاسا يقول لس ان ارضي دو يباينين غرب او دي رجلين يباينين او يباينين ان لطلي سو نيد دو ده او لغد لغدد ان او ديارسان ان اي كالمه هورا غلان او اي ميل سريك سيدان way tani markaas talaabada saaqade maxaad wax ka qabtay markaa arintii waxaan wax ka qabtay aad ay u bilaarnaayeen waxaan 2020 markaan hawshan u istaagay aan bilaabo markii horeba in xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo kamid runtii xafiis u adeegay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ku qaban jirnay tababaro oo aan anigu aan ka ajiray organizer tababaradaas runtii ka faa'iideysteen dugsiyo badan oo gobolka Banaadir kamid kuwaasoo aan haatan ay kamid yihiin dugsiyada Jaabir bin Xayaan iyo dugsiyada Macal Jaamac iyo dugsiyada SYL iyo iskuulo kale oo dhowr oo gobolka ku yaal marka 2020 tababaradaas ayaan bilaawnay oo aan inta badanna mowduuca aan ka dhigaynay oo ardayda wax lagu barayo ciwaanka looga dhigay la dagaalanka maanduuriyaha taas runtii aan arday badanna tababarkaas siinay ayna keentay in ardaydii dugsiyada intay ku laabtaan ay ardaydoodii u sharaxaan waa soo kabasho weyn laga dareemo dhanka ardayda marka la yiraahdo maanduuriyaha oo 2022 iyo
كويلاباتيكي أدو يرادين أرضيدا لو تهمو أما لو شكي وحيابا من دوريها لغا شيك دوكسيدا مركا وحيابا رنتيا وحكا غبان تاسا كمي دهد سودو كلا دوكسيدا سريا قول كبنادر وانتيك جرمانتو دوان بغن جري أنيقو أرضيدا سيب بريرا أو توسا أولا هلا يو أيوغو معلمين تو دي حاضر جيني معمول كويدا دوكسيدا انتقنا وحاكيم ده سكولة ده SYL قيبت ديكفير سكولة جابر برحيان يي سكولة مع الجامعة oo ayagana kamid runtii dugsiyada ugu weyn gobolka Banaadir ee runtii boqoshadaas iyo tobradaas ayaa kamid waxyaabaha wax ugu qabtay ardayda gobolka Banaadir isla mar ahaantaana aan ku bedelnay wixii lagu bartay ee lagu eedeen jiray ee ahaa maaduriya aan iska bedelayn inay wax iska bedelayn waxaad ka dareemi kartaa sanad dugsiyadii la soo dhaafay waxay ahaayeen ardayda kuwo dhicitaankoodu aad u yaryahay oo san ahayn sidii lagu ogaa 2020kii maadaama tiro aad u badan ay dhacday labada kun een 2020 2020 san dugsiyadkaas dib waa way kartaa ardayda dhacday waa iska number normal laakiin number muusnaan zaayda oo lagu tilmaami karo dadaal yari amaba inay waxyaabo kale to ay jiraan oo saaciidi kareen ardayda ay markiskooda hoos u dhaco way hay mustaf een markii ardayda ugu badan ee gobolka Banaadir ay dhaceen miyad kaliya ku dhireteen ama adigu ku dhireteen in waa igina la sameeyay sawir koro ku jirta een sida caadiga een aniga dugsiga sare ee gobolka Banaadir dugsiga sare ee macal jaamac oo ka tirsan dugsiga ku yaal gobolka Banaadir ayaan ka wax bartay aan ka qalin jibiyay een waqtiga aan dugsiga dhiganayna fasalka aan dhigan jirayna waxaan ka mid ahaa ardayda kaalmaha hore gasho oo macallimiintu ku yaalaan ku yaqaanaan deganaanta iyo asluubta inta badan marka waxaan jeclaa in ardayda walaalahayga ay marka qaar lagu tuumo waxyaabahaas amaba looga shakiyo inaan isku dayo inaan si nafsiyan oo shakhsiyan oo individuala inaan u wacigeliyo oo aan mararka qaar xitaa aan u sharxo maadooyinka qaar oo ay ku liitaan si ay u arkaan inaan aniga aan horumarkooda jeclahay kuna dhiirigelinayo wadada wanaagsan xilligaas runtii ayaan bilaabay anigoo dugsi sare dhiganayo form 4 ah 2020kina isla hawshii aan jeclaa ayaa uun si laba kacleysay oo xaaladda jirtay oo runtii mid aad lagu dayriyay ayaa igu kaliftay inaan u istaago oo aan waliba u asaaso organization u gaar oo ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta oo la yiraahdo ururka wacyigelinta ardayda Soomaaliyeed marka taas ay ugu dhacday waxa weyn u leeyahay taas ayay waxaanad waxaan waligaa jeclaa inaan ka shaqeeyo dhiirigelinta iyo wacyigelinta bulshada wa hagaag dawadiyal barnaamijkeena ciwaankiisu waxaan aniga Mustaf ku faaqidi doonaa sida guud hanaanka waxbarasho ee dalka iyo dhalinta hadda jirta ee waxbaranaysa Mustaf markala waa ku soo dhaweynaya ardayda gobolka Banaadir waa hadda aan ku suganahay iyaga gaabis ka jira mise waxbarashada dhigata ardayda gobolka Banaadir wax ku barato ama guud ahaan ardayda Soomaaliyeed hadaan dhahnaba sida caadiga 2019kii aanba iska dhahno wixii ka dambeeyay waxaad dareemi kartaa in aaladda TikTok aad loo isticmaalo oo dhalinyaradu ay aad u barteen aaladdaas inay isticmaalaan marka waxyaabaha ugu weyn ee ardayda gobolka Banaadir in dadaalkooda uu liit keeni karto mar walba waxay noqonaysaa aaladdaas TikTok oo runtii noqotay aalad cudur ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed sababtoo ah ardayga markuu isticmaalayo aalad aad loo wada xiiseynayo oo mar walbana u baahan waqti wuxuu luminayaa dadaalkii uu sameynayay ee dugsiga ee casharadii loo soo dhigay ee madrasada uu soo qaatay siduu u akhrin lahaa ugu dadaal lahaa meesha ay ka baxaysaa marka waxyaabaha ay keeni kara marka ardayda dadaalka hoos u dhaco waxaa kamid ah baraha bulshada ayaa number 1 ka number 2 waxaa ka ah in ardaydu aysan la mid ahayn ardaydii hore oo ay yihiin arday dadaalkooda iska liito markii dhan walba laga eego macallimiintuna aysan ahayn macallimiintii hore oo macallimiinta haatan wax ka dhigay dugsiyada laga yaabo inaysan ku khibrad ahayn ama ku dadaal ahayn macallimiintii wax dhigay jiray waqtiyada hore oo hadda laga yaabo macallimiinta qaar ayagoo maadooyin kala bartay in education physics and mathematics inay dhigaan taasna ay tahay waxyaabo aan suurta kale ahayn balse hadda 2020 wixii ka dambeeyay ay wasaaradda iyo agaasiga waxbarashadaba ay shuruud ka dhigeen in macallinka dhigayo maadooyinkaas inuu yahay macallin takhasuskiisu yahay oo education bartay si gaar ah departmentska uu dhigay sida physics iyo mathematics inuu bartay biology chemistry inuu bartay marka sanadadan dambe labada sano ee u dambeysay inta laga bilaabo hawshaas macallimiinta lagu ogaanayo waa waxaan isleeyahay dadaalka aad u fiican yahay oo dhanka macallimiinta ah aad weyn kama jirto culays weyn kama jiro laakiin ardayda baraha bulshada waa waxa ugu weyn runtii dadaalkooda hoos u dhigaya mar walba qayb kii macallimiinta macallimiintu qayb baraha waa macallimiinta marka ayaga laga soo tago dhibaatada haysta oo social media sida aad sheegtay TikTok ilaa waqtigii dambe isticmaalay macallimiinta ayaga laftigooda
أقون دري ما قبرة حموم جرت أسلالة أرتي القبرة درة يا جرت وقتي على جوجل ما ليك رسبت وحنا غنا معلمين بدن أو education برتاي أو كنت خصوصي مدوين كي لقيا وقتي دم بنا شروط أيام لقي معلم كي لقيا مدوين ك scientific وكلاتو يوم مدوين كلابا إنه يا معلم education أو برتاي كلية بحبر شذا marka macallimiintu waqtigan la joogo waa macallimiin aad loo control sidaas leeyahay marka ma qayb weyn kama noqon karaan in ardaydu ay dadaalkoodu aad u leeyto kali waxaan u eedeen karnaa oo isbeen karnaa ardaydu inay baraha bulshada aad u isticmaalaan way ardayda kali ay dis kale ardayda kali in lama wada saari karo laakiin inta ugu badan ardaydaas kale way sidaas ardayda mas'uuliyadooda qaadi karin oo maamul amwaalida qaadi kara erti ardayda عند كنترول كرتورت مركها روا والدين ت معلن كسكو يا مدرسة ذي وحكم برتان كسكو با والدين تنا وقت كان جرو واحد وقت عين لان يرضى أما بقوت كمركي أفرج طبعا ده دو جوك تام سدح طبعا أنا وطام ما بلاد سمارت فون كي عاد قرني سد مرك أرضي تلفون شاشة وطو أو سمارت فون سد وصرت قلي كتام مرك إنه دداله وواحد بدن وبرت والدين ت على جربه si qab uu qaataan ardayga inuu dadaalo kaalmo hor galo soo muuqdo waxa laga rabaa in ardayga wax taleefana oo smartphone aysan u iibin ilaa uu ka gaaro da'da 15 uu ka dhaafo oo form 4 uu ka dhameeyo ama secondary uu ka dhameeyo marka taasna waxa uu weyn aan la karaa ninka waalid cilad ka imaado macallimiintuna waalidii kara macallimiinta qaar qibradoodu way yartahay maduunkan ma baran ama ba takhasuskooda ma laakiin soo ee dad macallimiinta leeyeen waxaan dhigi karaa waa 100kiiba 30 ama 100kiiba 20 laakiin ee dad kale waxaan u saari karaa waalidiinta u gad u iibiyo dhalinyarada ama ubadka mobile ayagoo aad aad u yarta arday saqiir ah oo 15 kar in telefoon smartphone loo iibiyo mushkiladu ku keenay karo waa dareemi kartaa musaf telefoon kaano la isticmaalo arday uu isticmaalo wax baranayo ma dhibaato soo faa'iido telefoonka sida loo isticmaalo ku xiran tahay faa'iido iyo khasaaraba qofkuna markuu yahay qof weyn waxa uu awood u leeyahay inuu telefoonkan faa'iidadiisa khasaaradiisa isbar bar dhigo khasaaradana uu ka feejignaado faa'iidadana uu ka faa'iideysto yacni inuu u adeegsado telefoonka waqtiga sida ugu wanaagsan uu adeegsado laakiin qofka markuu daayar yahay 15 daydiisa ay kartahay ana soo miyaa cadeyn kartaa arday 13 jir ama 12 jir inuu telefoonkan uu xakameeyo maanta dhan 24 hours game mar ku ciyaaray mar ciyaar ku fiirsaday iyo mar wax ku dhiilay waaye marka isma xakameyn karo marka waa aad aad weyn telefoonka qof weyn macna ku keenayo dhibaato kuma sameynayo laakiin ardayga aad ku gardaydiisa way ku sameynaysaa sababtoo ah ma control karo mana isticmaali karo xilliyada muhiimka markasta inuu isticmaalo qanaysaa waqtigiisa kulumay oo uusan dadaalin marka telefoonka isticmaalayo faa'iido doon soo kama aha wax u rabaa ka raadiyo cunuga dhalinta way jiraa arday telefoonka markay isticmaalayaan dan weyn ka raadsado oo faa'iido weyn ku leh laakiin waa arday tirsamaan waana ardayda inta badan maskaxdooda ay runtii aad u sareyso oo dhigi karo waa ardayda ugu dadaalka badan oo inta badan kaalmaha hore galo kuwaas oo kale waxaan is leeyahay waa arday sidii qofka weyn oo kale u dhaqmi karaan oo telefoonka iska xakameyn karaan oo waqti gaar isticmaalaan xataa waalidka haduu isan ku cadaadin inuu isticmaali karo xilli gaar ah xilliyada kalena uu jadwalkiisa samaysan karo oo ardayga dadaali karo uu kaalmo hor geli karo laakiin 80% ubadka markay yaryihiin ee 15 da'doodu ka yartahay isma xakameyn karaan mana isticmaali karaan telefoonka xilli xadidan waxay dhacaysa inay xilli kasta isticmaalaan marka taladan soo jeedi lahaa waxay tahay cilad weyn waa telefoonkaas waxaana dhihi lahay ardayga ilaa 15 ka dhaafaya ayaan loo iiban oo fasalka afraad ee dugsiga sarena uu ka dhameynayo amaba uu bartamaha ka gaarayo waa musaf markaan fiirino waxbarashada imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada qaadaysa ee galaaska afraad ee dugsiga sare inta ugu badan Soomaaliya dawladda federaalka imtixaanka ay ka qaado maamul goboleed ilaa gobolka Banaadir dadka ugu badan ee dhaca imtixaanadaasi ama hadii 20,000 arday ay dhacdo 19,000 ama 18,000 gobolka Banaadir ay ku dhacay ma tahay xumaa keentay mise gobolka Banaadir waa tiro badan yihiin oo saas ku dhacayna keentay horta waqtiyada dambo sanadkiyada ugu dambeeyay horta jira aad u badan oo dhacaysa ma jirto laakiin 2020 sidaan ku sheegay markaan u istaagay arrimaha wacyigelinta ardayda ayay ahayd markii ugu darneyd oo ay ardayda
كده عين ترى ده بدن قول كبنا در حلي قصنا أعد أكع سنيد ألدة تيك توك سمعنا تانا عرضي ده واحد بدن أو مدى دالة لو مدى دالة ني لكن هات نحلي قلنا جوجو وحصله هو نورمال أما عادي عرضي ده الحالة ده سندوسية كان تحانك أفريانو عرجينا يعني كلام في عن جد دونان أو يكسر مغض دونان قبل الله قبل كرمودكو أنا نغض دونان دولا يرادو تنكلا إن عرضي ده وجبنا يدعانا يقول كبنا در وحكيني كرتو قبل كان وقتها وقبل بلارن وعاصمة دي هو دلكا مركا دكسيدا وقبلنا وكيا دلكا دكسيدا وحكيا لان هو أرضي ذا بدن دلكا هنا مركا إن نمبر بدن ولا عمرك خار معنوين إن نمبر كدعاء وقبلنا هذا نمبر كقبل هذا كلا كدعاء مركا غير معنوين مثلا من السبتوا إن استراتيجيس كأي أساس كوسو أديك تونا هون كرتو ما دام ترى ذا قبل كدت كان أما بأرضي ذا كبرت هي بدين مركا ترى ذا كان إن دعان تي درما يا قندرم جبت انت بدن ان ترى بدن مر ولا بان كتر بنادان قبلها كلا ترى ذا كدعاء قبل كبنادر حكيني كرتو ان استاتيكس كما دام ارضي دو بدن عم دوكسيد دو بدن بايكو يلا عاصمه مقدش وي مستفركا ان يدو وح برشده دل كرتو وح برشده دل كان سيده وركتا مليدتا بدك فكرك يا قبطه ان وح برشده دل كان waalidta toos looma dhigi karo marka qaarna waa la dhigi karaa waalidta laakin hadda maadaama tayna hada socoto waqtiga dambe sida la socoto marka hadda waxa la socota dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ma jiro arday form 1 intuu ka boodo form 3 tii karo ma jiro laakin waqtiga hore form 1 asoo ah arday form 3 asoo dhiganaya arkaysa wuxuu ku leeyahay form 3 ah laba sano ka boodo marka hadda laakin in tayna jirto waxa ku cadeynayso ardayga form 1 ah from 3 from 2 inuu gudba qasaba haduu form 1 yahay soo from 3 hadii la arko uusan bedel soo qaadan nidaam maran imtixaanka laga celinayo sida hadda aragtay arday badan oo caawanayaan laakiin la sheegay inay ay booddo sameeyeen ama ay ka boodeen fasal badan marka tayanta taas qayb ka ah oo dalkeena waxbarashada tayanta ardaygaas cabaada ay tayax xumak soo kama caawanayo iyo arimo soo sababto ardaygan hadii form 1 u aha maxaa class form 4 loogi taas tayanta marka laga hadlo ardayga waxay ardayda la cabanayaan number 1 waxay taarto ee duugun waxa la saari kara in dugsiyada xilligaas qabtay hada in mar aan daawanayay in arimahaasi iyo ardaydaas caawinayay iyo maamulka hadlayay aniga ee duugun waxa saaray maamulka in fikirkayga markii aan eego sababtoo ah maamulka diisan ardayga dhihin waa ku qabto ku aqbala fasalka fadhiiso ardaygu ma sameeyay lahayn inuu boodo ama inuu isma waday lahayn maamulka samayn kuleeyay waxa lagu baahan yahay inuu yiraado in arday ma tahay foomar ma soo dhameystay ma haysta transcriptigaaga ha kan kadib bedel ma haysta ha kadib inuu fariisiyo laakiin ardayga fasalka u fasaxa waa ogolaanaya foomar form 2 form 3 oo qaadanaya ama form 3 oo qaadanaya form 4 oo dhameena kadib taanka dowladda markii la gaaray waxaan leeyahay in special ay kuma iman bedel soo ma qaadan sidaas awgeed imtixaanka ka reeb marka taas dugsiyada ayad kula hadli kara ardaydana ayad qayb kale yihiin oo waxa damceen isku dayeen in ay boodaan oo ay fasal kale to ay u boodaan oo ay tayadi lagu talagalay waxbarashada ay xareer maran ardayga ee duuleeyay Mustafa maxay tahay hadii in iskuulkan oo kasoo tagay iskuulka Mustafa haduu kasoo tagay iskuulka Anas u yimaaday haduu Mustafa foomman ka aha oo kasoo tagay oo la heshiyay Anas u yiraahdo anay foomman ah ka form 3 mi balan qaaday form 3 iska day form 4 ku balan qaada lacagta iska bix haduu yiraahdo sababtu ku diiday arday yar maskaxdiisa yartahay wax barnaaya hadda urduna dugsiga sara soo maray waliba heer dugsi ku jiro in uu diid laftigaaga ma maleen kartid aad ardayga sababtu ku yelan ku sheegay waliba aad ardaygaas waalidaas oo arday kaliis iska ma socdo markuu wax barnaayo waalidka waxa shimi jirtaba waajiga waxa uu ogyahay cunugiisa iskuulka uu soo aaday kaliya oo ogyahay laakiin waalidku cunugiisa inuu iskuulka buuxo iskuulka la tago fasalku ahaay uu ka boodo inuu moogyaal ama haduu moogyahana waa mas'uuliyad darab ardi foomanku way adiga ama walaalka aad masuulta aad ama wiilkaaga suurtagal ma tahay inuu foomana soo iskuulka ogtaa inuu iskuulka la tago form 3 oo noqdo oo kale iskuulka la jago marka taas waxa la leeyahay mas'uuliyad daradaas ardaygana waa leeyahay haduu aqligiisa uu yar yahay uusan lahayn awood uu yaacni isaga ilaaliya arintaasna waalidka aadasa yelnaayo marka ardayga waxa laga rabaa inuu nidaamka maro oo tayadiisa ilaashato waxbarasho oo iskuulka uusan isku dayin ba inuu fasalka boodo haddii dhacdo ka boodana maamulka qaladka iska leh number 1 marka maamulka dugsiyada qaladka iska leh number 2 ardayga iska leh
نمبر 3 والدين تاع يلا سوتو اردغي سو موغي هي انو بودو فصل كبودو او غلي هي اما و بو موغي هي مركتا سنت كده مزرو دروا واه مركتا واي هي وحا امتحان الدوله قاده ولا غلي ارديا عوتي ولا قلقيلي ارديد وحي كعبنيه سو مسق ماسق مارك مامل كسمي ما اها يس waa ku sheegay taas waxaan ku yiri maamulka way ka cabanayeen musumaasuq ayuu ku sameeyay waliba dugsiyada noocaas iyo maamulada noocaas ee kulanka waa shaqo wasaaradda u taale waxay ahaan doontaa ama noqon doontaa in aad kadib isla xisaabtan gaar ah la sameeyo sababtoo ah nidaamka ay gafeen waana mas'uuliyad darro qayb ka mid ah ay ka qaateen number 1 mas'uuliyadana ayaga iska leh mas'uuliyad darrada sidaan ku sheegay marka ardayna mas'uuliyad qayb ku leh ma jirto cid kale to yaani eedalam eed waa in la qabiyo hal qof kaliya loo saarin karo sidaas u leh iskuulada dalkeena wax barashada ka soo socota ama wax barashada guuhaan wax barashada ka socota iskuulada ma jaamacad iskuulada sidoo aragta wax barashada dadka soo beqaan iskuul ama hawnaagsanada ama xumaada dhamaan iskuulada wax barashada tayadoodani wax barteen waa taa iskuulna soo maray iskuulna soo qalin jibiyay sidoo aragta adey iskuulada horta gobolka Brandir waxa ku yaalan iskuulo aad u badan oo la sheegay inay tirash 500 ay kor dhaafeen marka dhamaan dugsiyada ku yaala gobolka Brandir lama dhin karo waa dugsiyo tayo leh nidaamka habraaca waxbarashada si sax ah u maro arday tayo leh adab leh asluub la soo saaro waa lama oran karo sababtoo ah iskuulada inta badan waa kuwo la iska furay oo wax nidaam aanan marin marka iskuulo dhif ah aya nidaamka saxda raaco oo waqtiyada horena raaci jireen sida caadiga ah oo la yaqaanaba oo aan ogolayn xitaa hadda aniga dugsiyada anigin jiray amaan maayo laakiin ma arki jirin arday form 1 asoo inta la keenay form 3 laga dhigaa waligeed ma dhicin marka dugsiyada qaar iyadoona xataa wasaaradda waxbarashada ayna shaqeynayeen oo waxbarashada isan gacanta ku yeenin ay kaliya dalada gacanta ku hayaan ay iskuulada qaar waxay ilaalin jireen nidaamka waxbarashada ee tayada dalka marka iskuulada qaar ku tayada dalka tayada waxbarashada aad ay u ilaalshaan way jiraan kuwo aad u yar oo aan ku tilmaami karo percentage 30% oo tayada aanan ilaalin marka kuwaas oo kalena kulanti haddii ay imaado kala saaris iyo nidaam ee ka imaado wasaaradda dhankeeda waa kulanti shuruudaha la hordhigo oo maleynaya inay ka gudbi doonaan sababtoo ah dugsiyada waaweyn marka qaar waxaa jiro magacooda sheegi maayo haddii laakiin isku dayaya inay ardayda bootiyaan form 1 form 3 u bilaabaan marka kulay mas-uuliyadda sida loo qaato waxay ku xiran tahay mas-uuliyiinta waxbarashada iyo ku xiran tahay marka inta mas-uuliyaddaas qaadato waa lagu mahadcelinayaa bulshada Soomaaliyeed oo mahadcelinaysaa marka waxaan is leeyahay tayada iskuulada intooda ugu badan way wanaagsan tahay si lagu ogaan karaa Mustafa iskuulka Anas Primary and Secondary School arday dhiganaysa form 1 in iskuulka laftigiisa waana dhacdaa badanaa in iskuul arday dhiganaysa class 1 form 4 lix qof toddoba qof dhiganaysa ama saddex qof waa la soo qaadaa foomanki ardayda ahaa qaarna foom 2 laga soo qaadaa foom 4 halkeenaha si loo dhaho iskuulka Anas waxaa sanadkan ka qalin jibiyey 40 qof oo arday oo foom 4 si taas lagu ogaan karaa soo dhow way dhacdaa horta in ardayga la bootiyo foom 4 la geeyay kadib misaas ugu qalin jibiyey way dhacdaa iskuulada qaar way ka dhacdaa laakiin horto anaso waxa ku sheegay iskuul 17 arday oo qaljibinaysa daa aragtid iskuulkaas nidaamka uu ilaalinayo sababtoo ah duusan nidaam ilaalinayn ardayda qaljibinaysa aad u yirihiin wuxuu sameyn lahaa dadka waxbarashada rabo meelaha maraayo oo secondary level la u qalmo maskaxdooda isinta tu soo wado u dhihi lahaa form 4 ka dhigaya meeshan ii fadhiiso anaana ku gelinaya taan ku dhihi lahaa marka inta badan iskuulada 10 iyo 20 ay ka qaljibinaysa daa aragtid waa iskuulo ilaaliya nidaamka waxbarashada oo ku sabarsan oo iimaankoodu uu ku sugan yahay inay u qalin jibiso 10 arday oo tayo leh oo ka gudubto secondary level marka laakiin iskuulada qaar way ka dhacdaa in form 1 arday ee form 3 la geeyo waa iskuulo magac laa jiray oo sameen jiray waqtiyadii hore xitaa haatana isku dayay inay sameeyaan sidee lagu ogaan karaa marka si tayo waxbarasho loo fiiriyo sidee lagu ogaan karaa loona hortay karaa waxyaabahaas waxaa lagu ogaan karaa soo dhib kuma waxbarashadii qofka wax baranayay walaa mushkilad weyn ay ku tahay sababtoo ah waxbarashada marka laga hadlo secondary level key primary level kama waa waxbarashada basic ah oo aasaasiga ah qofka aan soo marin oo aan dugsi sare si toos u soo barana waxay noqonaysaa inuu noqdo qof galab galab ah oo aqoontiisu aysan complete ahayn oo aysan dhameystirnayn marka
ومشكلة وين صوبته دوكسي السرعة دوكسي الحي دوكسي هوسة الله بي إتمن سنة يا لغو برتا الله بي إتمن سنة بلاش لغو مدرجين وحلاقة ده إن تهاي basic fundamental إن تها أساس وقف كان عقلي سي علمي سب لغو كورونا تربيدي سي أغلقلي سلو لسا مركه هدي الله بي إتمن سنة لغة ده واحد برشة ده أساسية وحكوت سنة سا إن واحد برشة ده أساسية مهمة لا لا secondary level ي primary level أي إيجان مهمة إليهن marka runtii mushkiladu weyn ay ku tahay waxaan lagu ogaan karaa iskuulada sameeyay ardayda bootiyo waa la isiqaana ardayda way istaqaana een arday form 1 ay ku ogeed iskuul level dhiganaa iskuulka anas dhiganaa form 1 ku ogeed iskuulka mustafa duumada form 3 asoo ay aragtid koor waa la ogeeyay maamulka iyo macallimiinta dadka dhan iyo ardayda saaxiibada leh way wada ogeeyeen iskuul level waa marka waa saas u sameeyay marka la ogeeyay waxa soo idil marka wax wanaagsan ma runtii tayada wax barashada dalka ee wax u dhimeysa iskuulkana أما بس كن ريليفل كنا مو ناس كانوا بتيجي أقف كل يبوتي شخصية دي سي أقون تي سي مسكحة دي سي أقولي ما يسا. تلا أي شكل لابد كن لباتن بلاو عدي جلنت إن أرمها لأن يردا كوعي جلس مس أو عجلس أو أرمها أرديدا كان يوقت جاس. تلا بدأ أتقادي مت هرمون ولو جلست ما يكون نقطه وعدي جا كان فعلي أنك في حد جلسي لأن أنت أنا فعلي سو كوجل درست مصطفى. ruutirto gool dareysay talaabada ee kraasowto hal shakhsi ah oo istaagay inuu ka qayb qaato wacyigelinta iyo dhirigelinta ardayda Soomaaliyeed marka hadaan guulaysto iyo hadaan gool dareystabo waa runtii wax mar walba qanaac geliyo farxad gelinaya sababtoo ah shakhsi ah kaliya ahay waxaan u istaagay hool runtii looga baahnaa wasaaradda waxbarashada iyo agaaska waxbarashada iyo dhamaan baahda waxbarashada taasoo ah ardayga in la baraarujiyo la dhirigeliyo lagu boqdo dugsigiisa in badan yani wax badan loo sheego oo aan loo keen kaliya inuu qaato casharada maadooyinka loo dhigo markaan waxaan u istaagay taas iskuulo badan aan tigi jiray waxaan booqan jiray dugsiyo kala duwan iyadoo aysan booqanaynin dadka qaar oo mas'uuliyadooda ay saaranta ama hay'adaha qaar marka runtii hal shakhsi uu istaagana taas ahay waxaan is leeyahay hawsha uu istaagtay ilaa ay had waxaan waa ka qabtay sababtoo ah 20 arday baa la ka dhigay hadii aniga aan tobar aan siiyay ama aan ku boqdo iskuul oo ay qaateen hadalkii wanaagsan iyo wacyigeyga iyo dhirigelinteeda waxay ii tahay guul arday badan oo jiraan runtii oo qaateen oo waliba ila shaqeeyeen oo waliba organization-ka aniga aan hoggaan u ahaa ama gudoomiyaha u ahaa igula soo biiray oo jeclaystay inay ka shaqeeyaan arrimaha wacyigelinta iyo dhirigelinta ardayda marka inaan guuleystaan aaminsanahay soo kabasho badanna la gaaray ardaydana ay soo wanaagsanaadeen way mise ardayga aa qiyaasi kartaa oo aragtidaada soo jiidatay arday fara badan aan dhigi karaa tiradooda ma cayimi karo maadaama ardayda si guud gobolka banaadir wax ku baratay ay badan yihiin kumanaan yihiin laakiin ardayda inta badan aa seminaarada tababarada ku jira waxa ahaayeen ardayda labeenta ardayda ah oo ardayda ugu activesan oo ugu aqalqiyad fiican kuwaas oo aan ugu talagalay waliba inay baraarujintan marka ay qaataan ay gaarsiiyaan ardayda kala sababtoo ah anigu shaqsi dhalinyaro ah wax bartay ayaguna sidoo kale dhalinyaro wax barato waay marka aniga wacyiga iyo hadalka wanaagsan aan jeedinayo ayaga waa awoodaan inay jeediyaan marka tababarka sidaas aan u siineynay inay ardayda kula laabtaan wayna kula laabteen dugsiyo badan ayaana sidaas wax iskaga bedeleen runtii waxaan ku faraxsanahay way xii musaf barbilla wareysiga waxa ku sheegtay in dhalinyarada wixii 20-kii ka horeeyay uu qasaya ama dhibaato ku hayaa aalad social media siiba TikTok marka 20-ka loo fiiriyo haddii ka darantahay si 23-ka TikTok loo isticmaalayo waa ka darantahay si 20-ka loo isticmaalayo waay hadda waxa isticmaalaya arday hadda imtixaanka ku jira isticmaalaya waliba soo qol ku jira imtixaanka diyaarinaya TikTok soo dowa TikTok imtixaanka soo qoran oo TikTok soo dowa arday taleefan laga qaadan loo yahay maxaa iska bedelay aragtida hadii waa arday 20-ka si ay sheegtay waa wacyi gelin jirtay ardayda waa dhiiri gelin jirtay imtixaanka saan yeelay ama sida yaana la jeey fiin gobolka banaadir hadaan ardayda ku nool wax barateedana maxay iska bedelay salaad wali aragtida noo taagtay artiniyo aniga tan baraha bulshada ah isticmaalka aalada TikTok waxa ugu horeeya oo aan u istaago waa wax ka qab waxaad ka qaban kartaa isdhaahay maba ehembo laakiin soo ina wax wacjiliyeed laakiin soo waxaan rabin wax ka qabta waxay tan maanduriya lagu eedeeyay taasoo aan ku guuleystay runtii in badan oo kamid laakiin marka laga hadlo aaladda TikTok isticmaalkeeda sidaan ku sheegay waxay ku xirantaa taleefankan aan ku sheegay smartphone-ka marka taleefankaas arday haystana anigu ma xakameyn karo mana yacni wacyigelinna maba qaadanayo marka taas waxa ka qayb qaadan karo waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulada oo wada jiro waxaan looga qayb qaadan karaa si aaladda TikTok isticmaalkeeda u yaraado in ardayda taleefannadaas laga daayo ee loo iibinayo oo inta badan intay secondary level ay ku jiraan laga ilaaliyo taleefannada noocaas
وإن بدن إن بدن تروين ووجود بنوالدين تا إن كستو أرضي ذو هذا والد كو أسكت غناه وأرضي جيس أم أوبت كيس سبا هديو كعد صدينه تلفون قلوا إسوي يو نلقو سو قرعة ويو يبين عن سيدا أختها ومركا لكن والدين تا أنت بدن عد أذق أو تربية أغلاق ذا إن أرضي ذا كو أبابيان جعل أنت بدن ويك ديدا وأنا كو كالين تهرا أرضي ذا أم أوبت كذا إجلان أنت بدن أرضي كالين قلا دارت أرضي تلفون استعماله ما هن سمارت فون أنت بدن هذيك سلامة wat arday taleefannada aan ilaa isticmaalo ama taleefanka ween gurigu u yaalo mararka qaar muhiimada kaliya YouTube iyo Google iyo waxaaba muhiimka aqoonta la xiriiro baaro oo baxdi ku sameeyo marka TikTok waa sax xilligaad iyo hadda wax iska bedelay ma jiraan 2020 ilaa hadda yani sidii uun baa loo isticmaalaa si dareen ah waxa si dareen laakiin 2020kii tirada ugu badneyd dhacday xogaar xilligaas xamaasadanka way isku jirtay oo cusbaay oo aan loo isticmaalaa haddana waa sidii aad loo isticmaalaa raakada waxa lagu hortii kara taleefannadaas in la xakameeyo ardayda waalidiinta inay kaalin ku bixdo ka qaataan hatta maamulka iyo macallimiintu wax ka maqan karaan sababtoo ah maamulka iyo macallimiintu waxay awood u leeyeen iskuulka ardayga markuu imaado inay taleefanka ka dhigaan dhahan dhig ay meel dhigaan kadib markuu soo baxana ay siiyaan laakiin guriga markuu tago isticmaala TikTok duubaya asu iskuulka imaado waxba ma akhrinayo wax kale u sameynayo marka waalidiinta ayaa qayb ka qaadan kara in laba ah wax lagu qaban kara in aalada TikTok hawada laga saaro oo wasaaradda waxbarashada iska kaastaan iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo in waalidiintu ardayda ka daayaan taleefanka smartphone-ka ee la isticmaalo shaashada inay ka dhaafaan ilaa ardaygu uu ka qalinjibinayo oo iskana level ka dhameeyo labadaas arin uun baa wax laga qaban karaa in TikTok ardaygu uu iska daayo marka dhibaato ku yahay waxbarashada baalka aad iyo aad dhibaato weyn ku yahay runtii qof dhibaato si badan TikTok wax faa'iido leh raado moobilka faa'iido iyo khasaare darro gooni ma laha moobilka kama leen anaga moobilka waxaa loo adeegsadaa aaladaha moobil smartphone la antis yani lama isticmaalo TikTok saasan u adeeyayna moobilka muuji moobilka wax eeda ma leh wax mushkiladana ma laha hadaba hadaan moobil isticmaalo oo smartphone yani kama dhigno in aniga TikTok iyo Brabulsha isticmaalo offense ka dhigi kara laakiin moobilka di loo yibiyo ardayga TikTok uu isticmaalaa Facebook isticmaalaa WhatsApp isticmaalaa wax walba isticmaalaa taasan u leeyna yani problema marka asiga diila joojiyo waa yani xididkii waayo oo wax sababay waa kusrudkii marka hadii asiga la joojiyo oo aan loo iibin ardayga yani ma isticmaalaayo baraha bulshada ee TikTok saas ka dhiganta marka taas wax laga qaban karaa walaalida way hadawd yar wali waxa daawanaysan barnaamijka Braruk ee telefishinka Somali Cable barnaamijka ciwaankeenu waa dhalinyarada iyo waxbarashada Mustafa Abdullahi Jiriban oo kamid ah dhalinyarada u dhaqdhaqda arimaha wacyigelinta ardayda aya barnaamijka martii uga qabeyay dhexe ee barnaamijka ayaadna daawanaysa Mustaf imtixaan soo dhamaaday oo wasaaradda waxbarashada ay waday kor wacyi gelin u sameeyayna ardayda inta is imtixaan galay ardayda inta is imtixaan ka gelin wacyi gelin in badan la sameeyaa midig dugsiga golka banaadirna sida caadiga barnaamij kulmis leeyahay qabtaan oo ardayda isku wacan kaasayna runtii kula hadleen in badan oo wax badan ay kala hadleen intii ardayda sanadkan waa diyaarsan yihiin waan la wacyigeliyaa wax badan oo loo sheegay sidaas leh si gaarna anagu aniga tiimka hadaan kimid ahay oo runtii tiim madal ah oo madashigiis qaran yiraahdo waxay qabteen waqtiga ugu dambeeyay ardayda hadda ay galay imtixaanka dood wadaag ama dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha waxbarashada gaar ahaan ardayda doodaas runtii iyadana saameyn ku lahayd ama ardayda wax ka bedelaysay marka wacyigelin badan ardayda way qabaan macallimiintoodana way la hadlaan maamulkoodana way la hadlaan anaguna ka dhalinyaro ahaan hadaan aan dhalinyarada jecelinay ardayda Soomaaliyeed ay wanaagsanaadaan ay ugu horeeyaan ardayda Soomaaliyeed gaar ahaan ardayda gobolada kale runtii dadaal badan aan ku bixinaa waana waxaan rajaynaynaa sanadkan inay meel fiican ay gaari doono dowladda walow aaladda TikTok oo mushkilada ay wali jirto arday badan oo isticmaalayaan aan aragno oo runtii dadaalkoodii iyo waqtigoodii kulminayo aaladahaas marka inta aaladda TikTok ay jirto xogaar waxaan isleh dadaalka ardayda Soomaaliyeed xogaar sidii loo baahnaa ma noqonaa rajada ardaydana ka qabtaan sanadkan imtixaan ku gashay rajada ardayda sanadkan laga qabo waxaan dhigi karaa rajo aad u sareeyso aad u wanaagsan runtii wax walbana waa qadar marka wax walba sida noqdaan ayaa la arkayaa laakiin rajo fiican laga qabaa waana dhanka kale Manjuriya marka laga hadlan runtii aad u usuulay oo aad u yaraaday kaliya cilada jirto waa aaladdaas oo aad iyo aad igsadaan waqtiga kulmiyaan ardayda ayadana waxaan rajaynayaa in ardayda nambar yar una isticmaalaan laakiin nambarka ugu badan oo aan filanayna hadda inay ardayda Soomaaliyeed iyo dadka ka shaqeeya arrimaha waxbarashada ay u keeni doonaan magac iyo gobolkaanba waxaan leeyahay waa ardayda ugu badan marka ku
كددهاش وحبرشده او انا استعمل على الدس واي هي مركي انا كسرت تقنو ان الاده تيك توك دباتي جوس وحان سلاسن دغني تيك توك ان دباته بدن وحبرشده دلك كو هاي دنيرادن وسامين اي كوليد هاي اما كوليه هاي اما دباته او بدن بقولكي بسغاشن سوما اكو تلمام مندوريا سوجيسن حق قبتين مندوريا مندوريا سيدا كو شيغا با مندوري وين لوغما يعني ايدين ان بي وقتك اصل بدك لاتنك ان اشتاغا يعني ارنتان ومندوريا نوع وير تابوغ لو يقانو ها اردي ديف بقول كيبا دكسي اسكولاد قار بقول كيبا شن اردي اجدكسان حتى مامو كوسن اركين اي كقرسدان لكن ايغون اي وباهناين او كليي وعجلين ان واخ بدن لو شيغو وناكسن او واخ بدن لا فرا marka ايغان رنتي وا واخ بدن وناكسن ان شيغني وانا ادينو يرادينو اسملي هذا أنا جانا واسمع إني ريساجيس أرضي بدن أما أصيده هرتة نمبر كي هرلاق أو استعماله واحد من جيران من دوري أنا سيدي أكتب بس جدا أنا يراد كله مركل يرادو أو أرضي ده لقى تلعب حتى أيه واحد وين لقى قطيو أنت بدن من دوري على الله يعلم بقى بلشيت غيبي ذاك اللي دوسي على سويتيد مركا تزقول وين لقى جاري بنك حبرز ده مركل يرادو بنك كله بلشدنا إذا أنا إن جورا بدن لقى جاري جينا وين وح برامج كان كجور نوع دنيرو وح عقب بدنا هدا استعمال ما ندوريها دنيرو ذا صوص اسمه مركي لوفيريو لبكون يلباتن لبكون لباتن يلبو ستح يلباتن وقدرت المال قصته على وقديته نن دنيرو وما ندوريه مش فول صناعة أركي محاك يعني مثلا والله هو مشكلة دوين أضل كأنه رنتي كوهب ستي وح بدنا رنتي بابينس أو إنوفيشن إذا ما هلابورا ما هالعورينا صعب شوي خوف كلامي رضا مركو استعمال مندوريها هاي ما نسي إن مسكحيا أو نغضغف أنت بدن أن ست تجن أنا نفكرينين مسكح دي سنة سيد الله بحنا يسون شقينين حتى دويا خوف عبرتي أقوي هنا إن سيد الله بحنا يسون مسكح دي سون شقينين مركو مشكلة دوين وحاك هنا نسلي رنتي إن مندوريها أنت بدن أنا رضا استعمالان حاور يسون in dalka shaqalaan baasna ay ka jirto oo dhalinyarada qaarna aysan waxba baran ee wacyigooda uu aad u liito taas markii ay keenayso inay ay door bidaan inay maanduuriyihii iyo waqti lumiski iyo macna daradaas inay aastaan laakiin inta wax baratay ee fursada wax barasho heshay ee maxaan ku yiraahdaa in shaqooyinkana aan heesto waxay badan yihiin dad aad u wanaagsan runtii oo ka shaqeeyo si dalka uu horumar lahaa bulshadan uu horumar lahaad waana rajaynaynaa runtii in wax badan laga bedelo ee dhalinyarada gaar ahaan ubadka soo korayo qaarkood oo aragtay oo maanduuriya isticmaalo iyadana waxa keentay in ay dayacayeen oo aysan wax barashayeen oo aysan daryeel bulsho aysan haysan marka waalidiintoodana ay ama kala tageen ama ay dhinteen marka kaalintaas waxaan rajaynayaa inay qaataan madaxdeena dalka si ay u yaraato daayirta isticmaalaysa maanduuriyaha maadaama ay duruuf ay kaliftay iyo dayacnaan way badana wadooyinka waaweyn waxa lagu arkaa dhalinyaro danyara oo taag daran noloshoodu aad u liidato oo darbiye jiifya ah waa dhalinyaro ilaa hadda lama arag oo lama maqal in dhalinyaro guriga isku tageen in u tagaan la qaybsanayo waxa ay ku jiraan macnaha la cuni maayaan laakiin ayagoo cuntay inay la keenaan ay la cunaan soo dhaweystaan ay dadkaas ay wax u sheegan inay wax ay wataan dhiba ay ku mashquulsiin ay ka qaadaan taas maxay idin diiday erti waxaan islaahay gelinana waleedin waxaan islaahay aniga si gaar ah waxa gelinta aan ka shaqeynayo waxay u badneyd dhanka bahda waxbarashada iyo ardayda in la wanaajimaadaan ay tahay ish dadweynaha ama meeshii ugu wanaagsaneed ee laga eegay qaran ama bulsho ee tahay meeshaas aniga xoog saaray laakiin mustafa qofka hadduu qofkii maanduuri isticmaalaya waxbarashadiis ma tiray waa watan aan u socdabo waxbarashada maadaama ay tahay ishi bulshada meeshaas in laga zuuliyo wax la yiraahdo maanduuri nucuduna aado wax uu yiraahdo ilaahu nacnacleey kaada in laga zuuliyo ayaa go'aankayga ahaa marka taas dhankaas aniga sidaasaan ugu batay laakiin tan kale dhalinyarada kale sida kuwa wadooyinka jooga kale waa arrintii aad u ballaaran loogan baahan in laga wada shaqeeyo shaqsi keligiisna uusan waxba ka qaban karin soo formatiin soo ma gruubatiin dad isku tashato dhalinyaratiin soo ma markii magaciin magaca leedihiin forumkan oo tiimkan
أدينك محاس كوهولي ويسار أنت أوتكتان لأن أنا يا رب أنا قاعد مود جروح قصانة الدولة كلها واحد كسوي زي أنا أدينك أسكت أوتكتان لأن يا راس مساكين تقدر بتجيبك وحتى أتان كل جيس يفوق جينكرو أنا على تان ودوين كا كوركتان بجاج كمرتان قاري كسومرتان بورك أو كشبتان حتى عائلها مرة مرة قاركود أو كتورتان بيها وعبيسان أنا أسكت أوتكتان لأن يا راس وعي مسمين ويسينو لهل ويسين لقي يا بأفتدين إني دكاس قادو way dad badan oo xarumo la geen jira jirto oo in laga wado meesha hadda wax barto ma sha Allah warbaahinta ka soo muuqday ana soo dhaw een horta anaga markaa dhalinyaranahna wax baratay een dawlad kaliya wax ka suganahay ayaa tiri dhalinyaradaas inaa wax qabtiin oo yaani aad la qabsatiin hal rabaarinta een hoosh ay ku jiraan oo aad yaani baraarujisan oo dhax gashiin horta niyo ee dhalinyaradaas isticmaalaysa maaduriyada horta waa dhalinyaro aan naga yirin daahan iyo maskaxaan iyo oo nagu faa'a intaas kadib waxay u baahan yihiin kaliya baraarujin iyo wacyigelin waxba ma tiraysa dhalinyarada ee wadooyinka ku isticmaasha maaduriya kuwa yaryar marka laga soo tago oo haatanba maamo maamugaas liiraada ay xanaaneyso maamisiraad marka dhalinyarada da'adoodu ay weyn tahay 20 jirada ay isticmaalaya maaduriya wadooyinka joogo annagoo dhalinyaraha wax baratay intaan u tagno wacyigelin wax u shagno kaliya wax ma tiraysa ee waxa wax tiraysa in wax loo qabto oo wax qabad sax ah loola tago oo awood dhaqaale loola tago oo awood een waxaan ku idhaahdaa wacyi gelin loola tagay u baahan yihiin hadal kaliya waxba kama jiraayo sida aragtay dhalinyarada qaar oo maaduriyada isticmaalo dhalinyarada oo joogan ee wadooyinka haatan isbedelay sida ay sheegtabo een waa dhalinyaro dad ay u istaageen oo awood dhaqaale yacni lagu maareeyay oo dad badan ay u istaageen oo meel waxaan ku idhaahdaa sare la gaarsiiyay marka laakiin anagu maadaama awood dhaqaale aan lahayn dowladna aan lahayn yacni taas wax ma ahan hadda hadal ama wacyi gelin wax ka tiri karo ku xayaaba wax igin wax ka tiri kara jir iyo xayaaba wax ka tiri karo in awood dhaqaale loo adeegsado oo duruftaas jirto iyo xaaladdaas jirto looga samato bixiyo awood dhaqaale marka anaga awood dhaqaalena ma lihin wax sheeg iyo wax wanaagsan inaan sheegnay iyo wacyigelin un baan ku ignahay taasna nadkeeda waa u taaganahay mar walba ma garat hadal inuu wax tar leeyahay misra misra ogna hadal inuu wax tar leeyahay ma ogna waa ogna hadal inuu wax tar leeyahay waa inaan u tagteen wali misku hawshaada waa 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 inoo qorsheysan inaad dhaqaalaha heshaan ama waxaad haysataan ama garwa weli mutagteen ilaa hadda mutagteen oo ma tiraahdeen kule anaga maana maqal maana arag dhalinyaro gruub inay isku tagaan oo hadlaan oo tiraahdaan dhalinyaro baraarujiyaan la hadlaan isku keenaan weli maana arag isku hawsheen weli ma isku hawsheen anasu weli isku ma weli sababtaan ugu sheegaa soo dhowow horta ee dhalinyaro maanduri isticmaasho ayagana maskaxdooduba ay maqan tahay intaa meel isku keentid aad la hadashid hadal waxa ku bedelaya maskaxdoodu waa maqan tahay waa maanduri aa saaqay maxaa ku bedeli kartaa hadal waxa ku bedeli kartaa marka taas nooma suurtagalayso inaan tagno goobi wax ku isticmaalayeen oo aan isku keenno la hadalno oo aan wacyi gelinno yacni yaa la wacyi geliyaa qof maskaxiin soo jeedo maankiisa joogo qof maankiisa maqan yahay maanduri ayaa lahaa maanduri maxaa loo yiri maan duri yacni maskaxda ayuu rogaa oo change isbedel ku sameeyaa oo dhan kale u rogaa dhan ka yacni faa'iido darada marka Mustafa maaha inaad meeshiis ugu tagtaan ee waa soo wada kartaan hal goob inaad keentaan oo nolosha aad ku bedeshaan wax un waa qaban kartaan mugta wax weyn gaar waa iyada laakiin wax un waa ka bedeli kartaan noloshooda ana soo wadaysta nadirkeeda waxaa asal u ah in qofka maskixiyan uu maankiisa joogo oo aad kaala markaa taraa gacanta qabatid oo ku raaci karo qofka caafimaadka qabo iyo qofka waalan qofka maanduuriyaha qofka caafimaadka qabo dhalinyarada waa kala bedelayn in la soo jiito sama qof maanduuri wata waa aragtay mugta dhalinyarada maanduuriya isticmaalo qof maanduuri wato caag ama dhalo gacanta ku wato sidee walaalaysaa oo soo baxa leedahay waxa laga yaabaaba inuu qarsho ama wax kugu dhiftamo marka taasni ma suurtagelayso laakiin waxa ugu weyn suurtagelaya waxay tahay ubadka yararkaa ee dayacan ee da-dooda ee ka yar tahay 7 jir 8 jir in yacni ayaga yacni la xanaaneeyo meel la geeyo taasoo kale taa muhiima iyadana awood dhaqaale baan sidaa ku sheegay maamada maamisaad maxamed nuur naqiir alla siiya ayaana u istaagtay iyadaana hadda anaga isku daynaa ka dhayrahan inaan garab istaagno oo aan goobahooda inta ku booqano aan waxbarashada deetaa iyo dee wacigelintaaba aan ka saacino taasaan rutii aan isku holnaa dhalinyaro badanna way sameeyaan hadda waa nagu jirtaa aad iyo aad inaan ka qayb qaadano oo isla shaqeynna way naga dhexaysaa maamada marka way nagu jirtaa maadaama arday ubad ay yihiin oo meel ku jiro oo xanaanaysan waxba la bari karaa maanduuriyihiin laga zuuliyo dee miir leh oo wax u sheegi kartid oo waxaad bari kartid marka kuwaasoo kale waa ka adagnahay waxna waa tiri karnaa laakiin kuwa waaweynka ee wadooyinka joogo dhalinyaradeena kale waxba ma tiri karno waxay u baahan yihiin in meel la geeyo in maanduuriyaha saaqay
laga wado maalmo ay moogaadaan kadib ayaa anaga dhalinyarada wax bedeli karto wacyigelin iyo wax badan u soo kordhin karo oo isbedela ayaan u tegi karnaa ama wax bari karnaa free ku bari karnaa waxbarasho haddaan doono adinayda kaale way mustaf dhanka waxbarashada maanduuriyahan oo ka jaanqaadayna iskuullo horta iskuullo qaar ama iskuullada ku aragtaa intaa wacyigelin samaynayseen maanduuriya lagu isticmaalaya ama qalabkiisa ama isaga ahaa laftigiisa oo si qarsoodiyo cuno xataa ardayda saaxiibada ee la fadhiya iska qariyo marka waxaas wax ma ahan public ah oo ardaydaas ay si u isticmaalaan bareer ah oo ay meelaha dhigaan jirto ma garatay marka wuxuuda way qarsadaan meelay ku tuuraan si hoose u isticmaalaan marka inay jirto xaaladaas unbaa la ogyahay laakiin lama arkaayo goob waxbarashana inaad ku aragto maanduuri qalfooftiisa iyo suurtagalba maba ahanbu way ugu dambeyn mustaf dhibaatada ugu badan waxbarashada haysata barashada dalkeenna iyo dhalinyaradan haysad kow iyo laba isad nolosha dhibaatada ugu badan ee waxbarashada dalkeenna haysto iyo dhalinyarada saameynta ku yeelatay waxaan kusoo koobi karnaa horta waxbarasho la-aan ma jirta dalka waxbarasho ka jirta dhalinyarada dhammaantoodba waxbay bartay sidaa la socotid marka laakiin haddaan dhan kale aan ka eegno cilada ugu weyn ee waxbarashada aan haysano haatan hadday iskuulii jaamacad taabo iyo hadday tahay colleges-ba yacni ciladda ugu weyn ama waxyaabaha liito ee jiro haddaan dhahno waxaa ka mid a number one in maamulada qaar amaba milkiilayaasha qaar ee dugsiyada sare ee gobolka banaadir aasaasay inay yihiin dad ka raadiyo waxbarashada dhaqaale amaba economic ujeedkooduna uu yahay inay economic amaba dhaqaale ay sameeyaan taasna runtii ay keenayso in tayada waxbarashada ay meesha ka baxdo in arday asluub leh oo tarbiyaysan in lasoo saaro meesha ay ka baxdo in magaca wanaagsan ee sharaf kale ee iskuullada ama dugsiyada meeshaas ay ka baxdo marka number one waxaa cilada ugu koowaad waxay tahay waxbarashada inay haysato la ahaatanna ka jirto sida la arkayna ardayda qaar ay ka cabteen maamulada iyo milkiilayaasha dugsiyada leh ee islamarahaantaa dhaqaalaha sameynaya ujeedkooduna uu yahaa keliya dhaqaala lakiin aysay ahayn tayeen waxbarasho tan labaadna waxay tahay ardayda ayagana maxaan ku yidhaahdaa isku dayaayo inay ay sameeyaan waxbarasho kabood oo ay fasal aan ahayn fasalkooda ee damcaan oo ay u boodaan oo ayaguna aysan ilaalinayn tayadooda waxbarasho maskixiyan aysan ahayn dad doonaya inay maxaan ku yidhahdaa waxbarasho tayale ay helaan ayagana waa cilad oo qeyb ka mid a bulshadii haysato cilada kale oo ugu dambeysana runtii waxaan dhihi karnaa wasaaradda waxbarashada oo aan iyaduna dadaal badan wado laakiin haddana aanan dadaalkii loo baahnaa iyo wixii looga baahnaa inay waxbarasho ama adeega waxbarasho ay qeyb weyn ka qaadata aanan weli taasoo ah in number one ay iskuullada si fiican ay u kontaroosho oo ay tirakoob u sameyso in iskuullada tayada aanan laheyn ee dhaqaalaha sameynaya ee la xisaabtunto in maxaan ku idhaahdaa waxaasoo iidan iidan meesha ka baxa sababtoo ah waxay samaysaa oo keliya wasaaradda itixaan le ay qaadaa examination ay markasta sana dugsiyad ka qaadaa wax kaleeto oo gooniya qabato malaha marka taasna waa cilad jirto oo wasaaradda waxaa loo baahan yahay inay la xisaabtami karto dugsiyada iyo milkiilayaashooda iyo maamuladooda isla xisaabtan saxa laakiin hala socdo hadday noqoto wasaaraduna imtixaan keliya sanadka ee keenta imtixaankiina la galo ardaygana oo ku dhaco waa dhaca la yidhaahdo waa isku dhamaatay waalidiintiina ay sidaas ay uniyo jamaa ardaygana oo sidaas iskaga ooyo waa mushkilad weyn oo haysato marka wasaaradda iyadana kaalintaasaa loogu baahan yahay oo ah inay iskuullada si sax oo dhaba ay ula xisaabtanto si xisaabta dhan laga imaado way ugu dambeyn musaf aragtidaa soo jeedinaysa ugu dambeyn aragtida aan soo jeedinayo waxay tahay waan usoo jeedinayaa dhammaan bulshada soomaaliyeed iyo qeybahooda kala duwanbu waxay tahay in laga qeyb qaato si gaara dhalinyarada in laga qeyb qaato horumarka dalkeena dhan walba ay tahay sababtoo ah dalka soomaaliyeed waa dalka keliya amaba dalalka dhifka runtii ee wadaago wax badan oo culture-ka ay ka mid tahay iyo diinta religions-ka iyo maxaan ku yidhahdaa ethnicity-ga iyo language-ka amaba luqadda intaba
marka dal inta soo idil wadaagan runtii waa dal bulshadiisa ay mideysan tahay marka in bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada ay u istaagaan dalkooda sidii ugu hormar lahaa mar walbana ay ka feejignaadaan waxyaabaha qabyaalada iyo masuqmaasuqa iyo maanduuriyaha saddexdaas runtii dalkeena ku ah caqabad weyn oo aan uga harno runtii dalalka horumaray ee qaaradda aan ku noolnahay ee Afrika iyo qaaradaha dunida intaba marka aragtidan soo jeedinayo waa intaas bulsho wada jirto ayaa wax qabsato marka inaan wada jir noqono mar walba aad umaasan tahay Mustafa Cabdullaahi Jiriiban ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka marti ugu ahaa gudaan daawadayaal intaas ayaan jecla inaan ku soo afmiro barnaamijka Baraarug oo aad kala socoteen telefishinka Soomaali Kabel xilligan oo kale habeen walba oo jimca ay soo gelayso qamiisna ay sii baxayso ayaa telefishinka Soomaali Kabel ee magaalada Muqdisho ka daawataan barnaamijka waa Baraarug arrimaha dhalinyarada aan uga hadalnaa isbuucan barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Mustafa Cabdullaahi Jiriiban oo ka mid ah dhalinyarada waxbaratay ee ku nool magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya una dhaqdhaqda wacyigelisana ardayda xilligan jirta ee waxbarata inta ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga anigoo Anas Maxamed Soomaa soo saaray barnaamijka halkaan idin kala socodsiinayay Mustafa Cabdullaahi Jiriiban qayb galaha barnaamijka Baraarug tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.